السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادي السلام صاحبيال وصاحبكين سعيد حقا إيا مركلة إسكسو نقشو ناكسا يا إلهي أدبان وقف رحسن أنا مركلة كولانو وحنا نمان تكو وضا حساب آد كفا إذي دونتو أو لغو أغانا يو سندك آد دلتي إيو دا أدا آد جرتو مركا يعني سندك آد دلتي إيو دا أدا آد جرتو إيو دكو أغانا يسا أوكي قالين كسوق آدو warqad soo qaado hadaan haysan moobilka wuxuu leeyahay note meel ku qoran tahay moobilka tag abka ku jira mid kamida note kas ku dhufa ku qoro waayo waxaan doonayaa inaad xafido qaacidadan oo kuus lagu ogaanayo sanadka aad dhalatay idaada aad jirto marka hadaan hada diyaar ahayn muqaalka bowsle dib u noqo soo qaado waayahay waxaan ku bari doonaa waxa la raacayo okay are you ready diyaar ma tahay ha diyaar okay way aan bilaabo marka koowaad waxaad qorataa sanadkii aad dhalatay ku qoro halkan ama warqada ku qoro ama waxaad haysata ku qoro sanadkii aad dhalatay haddaad dhalatay 2000 haddaad dhowr 90 ka dhalatay haddaad dhowr 80 ka dhalatay haddaad dhowr 70 ka adigu xisaabtan qof kasta ha qorto sanadkii aad dhalatay meel ku qor okay si marka aad loogu fahmo hal tusaale ayaan qaadanayna oo ah kuwa tusaale qof kasta ma aha tusaale haddu qofki dhashay 1975 kaba soo qaad nambarkaas ka soo qaad su'aal ahaan 1975 ayaad dhalatay sidaas oo kale marka 4 nambar ayaad qoranaysaa marka 1975 tusaale haddaad dhalatay 49 maxaad qoranaysaa 1949 saasu qoran marka waaye waxaad qoranaysaa marka koowaad nambarka aad dhalatay oo koowaad qoratay markaad qoratay waxaad ku dhufataa laba ku dhufo tusaale ahaan 1975 aad dhalatay ama 2009 aad dhalatay ama 79 aad dhalatay ama 2000 aad dhalatay laba ku dhufo adigu 4 nambar oo aad dhalatay laba ku dhufo okay waad ku dhufatay marka lagu dhufto calculator haddaad isticmaalayso equal dheh mar walba markaad wax ku dhufato equal dheh waayo wuu ku soo baxaysaa maxsuulka okay waad ku dhufato tusaale ahaan labaan ku dhufto okay tirada kuu soo baxday loo geeyey shan dheh ama lagu daray shan ama loo geeyey shan ama plus 5 dheh lagu daray shan okay equal dheh haddana markaad wax ku darto yacni shaqo kasta oo aad qabato equal isticmaal si nambarka keligii oo buuxa uu kugu soo baxo inaad fahamtaa rajeynaya okay da'daad qoratay yacni sanadkaad aad dhalatay qoratay 1975 oo kale ayaad qoratay ama dhowr 90 waxaad qoro labaad ku dhufatay shanad ku dartay okay halkaasay noo joogtaa lagu dhuftay konton od ku dhuftay sax equal dhe way markay meesha joogto waxaad samaysaa da'da aad hadda adigu jirto adaa is ogso maaha dhowr 20 jir maa tahay dhowr 30 jir maa tahay dhowr 40 jir maa tahay dhowr 50 jir maa tahay adigu intaa tahay dhowr 10 jir waxaa tahay da'da aad jirto ku dar aad 20 jirto 20 dhowr 20 dhowr 20 lagu daray inta aad jirto markasta adigu inta aad hadda jirto ku dar okay way waad ku dartay annu waan kugu daray halkaas markay joogto waxaad leedahay lagu daray 365 lagu daray 365 ayaad ku daraysaa haddana okay waad ku dartay lagu daray 365 equal dhe waxay la mid tahay tira kuu soo baxday badan soo maaha tira dheer oo badana kuu soo baxday ha markii halkaa joogto waxaad ka jartaa 615 ama 615 ama laga jaray ama laga gooyey 615 tirada kuu soo baxday ka jar ya ilaahi maxaa kuu soo baxay waxa kuu soo baxday 6 nambar ayaa kuu soo baxday ma tahay mise maaha
لح نمبر أياكو صوب حدي لح ذا نمبر أفر تن نمبر أوه الرئيسة وسنت كي عدلتي وكو تردي وقول الرئيسان كلها قراء وسنت كي عدلتي لابد النمبر أقدم بي سنة وداء ذا أجرت مطاهم سماه مطاهم سماه يس ويتا مركا واحد هيستا قاعدة دي أو صحة أياد هيستا مركا أوردا ميستران مطاهم واي دادكاش موقال كان لايك سار كومنت تيغن وحي information اما اني صحة هاي انكال كسو قر اني كو صحة انتهاي لعل هدي ايكا قلدن تهاي فضل نحن كل اي هاي حبك اد وحي سوغو سو رفتي اما اد سوغو سو درتي اما اد سو قلجرتي ايا لغي ابا اني وحسيرا دافيسي دي بقول نقو صو صح ود ما سنتين وصاحب كين سعيد حقا اي مركا لو ايدن ليه اد بدو ما تتي موقال كان هلا جود الفائدة سو أصحاب بدنا هكذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.